madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee hirshabe le maxamed cabdi waare ayaa ka hadlay hadal dhawaankiis uu yiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya kaa oo ku aadnaa in la tariya unaqabateynta laga qaado. hadalkaasi oo si weyn uga carootay jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee jabuuti, sida uu ku warramayo waryahyaga cabdulqaadir cali guuleed. madaxweynaha maamulka hirshabeelle maxamed cabdi waare oo gaaray magaalada beledweyne oo soo hadal qaaday xurgufta diblomaasiyadeed ee soo kala dhexgalay dowladaha jabuuti iyo soomaaliya. madaxweyne waare ayaa sheegay in isaga iyo wafdi ballaaran uu horkacayay u tageen magaalada beledweyne ka qaybgalka kala wareejinta cutubyo ka tirsan ciidamada jabuuti iyo abaalmarinmo la guddoonsiinayay, taasoo muujinaysa howlgalkii amisom ee socday. hadalka madaxweynaha maamulka hirshabeelle ayaa imaanaya xilli dhowaan uu soo ifbaxayay khilaaf diblomaasiyadeed oo soo kala dhex galay dowladaha jabuuti iyo soomaaliya kadib markii jabuuti ay si weyn ugu xumaatay hadal uu jeediyey madaxweynaha soomaaliya oo ku baaqayay in cunuqabateynta laga qaado dowladda eritriya. howlaha halkan ciidamadanu ay ka qabteen ayagoo kaashanaya ciidamada qalabka sida labada guuto oo la abaalmariyey oo aad arkayseen sida loo abaalmariyey la-aantoodna ayna howlahaas aysan qabsoomi lahayn, runtii waxay ka turjumaysaa walaalnimada, derisnimada, wada noolaashaha, kala maarmin la-aanta ka dhexaysa labadaas waddan. sababta oo ah dhinaca kale, madaxweynaha maamul goboleedka hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan hadalkii dhowaan ka soo yeeray dowladda jabuuti, waayadu qayladhaan ka muujisay hadalkii madaxweynaha dowladda soomaaliya uu kaga dalbaday qaramada midoobay in cunuqabateynta hubka ee saaran eritriya laga qaado. waxaana uu sheegay madaxweyne waare inka hirshabeelle ahaan ay la damqanayaan dowladda jabuuti islamarkaana marnaba aanay hilmaami doonin abaalkii ay u gashay dowladda jabuuti soomaaliya. dareenka ka soo yeeray madaxda jabuuti oo walaalaheena oo runtii cabsi ka muujiyey, eed ka muujiyey sida ay wax u socdaan. annagu reer hirshabeelle haddaan nahay waxaan leenahay waa idinla damqanaynaa walaalaheen jabuuti, garabkiinnaan nahay, wixii aad noo gasheenaan ognahay, ilaa adduunyada laga duubaan walaal nahay oo aan deris nahay. waxaan rajaynaynaa in walaalaheen jabuutina isbeddelkaas wixii ka galay dowladdeennu ka qanciso, shacabkeennuna waxay diyaar u yihiin inay ka abaal celiyaan, muxuu ahay ka garaabaan walaalaheen wixii ay na gashteen iyo walaaltinimada naga dhexaysa. Cabdulqaadir Cali Guuleed, GTN TV, magaalada Muqdisho.